golaha deegaanka degmada kibile ee meel dhow ay soo saareen baaqa ama war ah ay soo saareen in maayirka degmadaasi gabiilay awlusaday hantii 7 bilyan ah iyagoo baaq dheer u diray ee la dhaana runti ka muujiyay maynaan maqal iyadoo waliba isla maayirka laftiisuna aw qirtay lacagta 7 bilyan inaan jirin laakiin ay 2 bilyan ay jiraan macnaheeduna ay tahay inuu 2 bilyan aw qirtay inay maqan yihiin si ay doonaan haw magnaadaan ama isaga ku magnaadaan ama meel uu og yahay baa ku magnaadaan waxaan eegaynaa inay wasaaradda arimaha gudaha iyo xukuumadu ay dood geliyaan hantida ummada maqan la baaro qeyladaanta ay xildhibaanadu dirayaan dhug loo yeesho la hubiyo haddii maayarka ay ku cadaato musuqmaasuqa lagu soo yeediyey in talaabo sharciga laga qaado xasaanada iyo xilka hooyada inta laga xayoobiyo maxkamad la soo taago haddii aanay ku cadaanina bulshada loo sheego in arrinkii maayarka laga faafiyey musuqmaasuqii la sheegay inay been ahayd oo ciddii arrinka ka dambeysay iyadana talaabo laga qaado labadaasi midna may dhicin gaabis iyo ku garab istaag wasaaradda arrimaha gudaha ay ku garab istaagan tahay musuqmaasuqa xildhibaanada ay ku baaqeen ayaa meesha ka dhacay waxaanu arkaynay shalay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee qaabilsan dowladaha hoose in dayow maamul ka dhex dhacay wasaaraddii laba warqadood oo isku mid ah aw middo mar soo saaray waxaa halkaa ka muuqata inaanay jirin isku qanacsanaan iyo kala dambeyn iyo maamulkii wasaaradda oo runtii lagu tuto lagu ciyaaray ixtiraam la'aan bulshada Soomaaliland aad bay ula yaabtay foolxumo weyna runtii way ahayd xisbi ahaana waxaan soo jeedinaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha la hakraday aan la keenin dadkii ehelka u ahaa aan la keenin dadkii shaqadeeda yaqaanay balse ay joogaan dadka aynu arkanay ee shacabka aan ka xishoonaynin maamul ahaan iyo nidaam ahaan midnaba aan ugu xishoonaynin ee laba warqadood isbarbar yaacaya soo saaraya waxaa ku tusaysaa burburka iyo dayowga xukuumadda kulmiye maanta dul hoganaya waxaa ku tusaysaa foolxumada maamul ee xukuumadda kulmiye dul hoganaya waxaa ku tusaysaa oo maragmadoon ah runtii in wasaaraddaasi aanay hayna shaqadii loogu talagalay waxaa runtii wax lala yaabo ahaa mar haddii wasiir ku-xigeenkii amar soo saaray khalad iyo sax wuxuu doona ahaadee inuu wasiirku iska daayo haddii wasiirkii soo saarayna wasiir ku-xigeenkii iska daayo runtii waxaan u aragnaa in loo kala badinayo uu hiilinta sharci darrada iyo musuqmaasuqa ka jira degmada gabiilay golaha deegaanku waxay ku aasaaseen xeer lambar 3/2019 xaquma laha wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenkiisuba inay joojiyaan kalfadhiyada ay qabsanayaan golayaasha deegaanka kala duwan way fadhiisan karaan maayor kale tallaabo way ka qaadi karaan awood maroorsi iyo shaqa aanay lahayn faraha la galeen baan u aragnaa shalay yarka wasiir ku-xigeenka ee ka hadlayay meesha ee warqadda qoray ee hadalkana soo jeediyay runtii hadlayay waxa uu ka jeedinayay waxa uu markii ay xildhibaanadeen maayorada ay la wareegayeen xilalka waxa uu ku baaqayay kalfadhi dambe oo la xidhaya inaanu jirin oo ay furan yihiin maayoraduna ay 7 xildhibaan ay ku dhici doonaan iyo haldheeriya maxaa tii shalay uu ku hadlayay ka duway maanta ee tan ka duwan keenay muxuu musuqmaasuqa u difaacayaa maayorka gabiile lagu soo eedanayo maxay maxkamadu geen waaye dhex uga noqon waayeen oo odhad loo gelin waaye waxaa ku tusaysaa laba maayir baa ku hadhay xukuumadda kulmiye oo laba degmo kala xukuma labaduna waa labada loogu eeda badan yahay labadana waxaa si indhalaana ku difaacaysa xukuumadda kulmiye kulmiye dalkan uu baabiinayaa waxa uu ka jeclaysanayaa dalkan inuu horumaro dalka in hantidiisa la ilaaliyo ummadda in xoolahooda loogu shaqeeyo inuu qof ku naasnuujiyo ayuu ka jecel yahay uu ku difaaco